dowladda Puntland oo ku dhawaaqday biyo dhaamin 12 kun oo booyadood oo la gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen sida warkani noogu soo diray wariyaheena Maxamed Darwish xilligan aynu ku jirno abaaruhu yihiin kuwa heerkoodu aad u sareeyo isla markaasina ay xoolo badan ay u leenayaan biyo iyo baad la'aan haysa ayaa dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday biyo dhaamin gaaraysa 12 kun oo booyadood oo la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu sida xoog gale u saameeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa dahfuray biyahaasi cuntada qudheedu waa socotaa kulli waqtigeeda ayaa sheegay ku yow badan maaru dafuray oo maxay tahay sida WFP oo kale way ka socotaa gobolada oo dhan diiwaan gelin baa ka socda ilaa waxaan loo sheegay ilaa 400 oo kun oo qoys inay diiwaan gelinayaan waxay hore u dhameeyeen 101 kun oo abaartii hore ah ayay dhameeyeen gobolladii ay abaartu ku horeysay ay ka mid yihiin waan u mahadcelinayaa maxay tahay hay'adaha biyaha keenay kooyowga dhimana waxaan rajaynaynaa cunto iyo daawo iyo biyo iyo wax laale waxay hayaan inay keenaan shacabka qudhiisa waxaan rajaynaynaa ololaha ka socda federaalka oo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan maqlay adduunka iyo dadka Soomaalida ay isugu yeelan gudaha iyo dibadda Puntland waxa looga baahan yahay sidaas oo kale inkastay wadaan oo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin waxaa loo baahan yahay ninkii koob xaytay kiilo bariisa iyo maxay tahay shaati yar oo iska tuuray iyo wax walba loo baahan yahay inay hawsha iyada aynu olole ka dhigno xil cid walba saaran haddana waa inoo daahfuran yihiin 12 kun ee biyaha ay weyno daahfuran yihiin oo 12 kun oo booyadood oo biyo ah ee maanta daahfurkeeda aan kala soo qayb galay aad iyo aad baan insha Allah u soo dhaweynaynaa baahida ugu badan oo maanta dalka ka jira waa cunno iyo biyo insha Allah biyihii tira aad u fiican waaye kuwa ilaahay oo ka badanna waa sugeynaa suliyintii kale ee madasha goobjooga ahayd ayaa iyaguna halkaasi ka xusay inaan daafurno biyadan ka kooban 12 kun oo booyadood aan hadii Allah yiraahdo waxaan ay loo daafuri doonaa wasiirka 12 kun oo booyadood oo base labaad ah waxaad ogtihiinba in awalna madaxweynaha dawladda Puntland bishii hore dhamaatay la daafuray 4 kun oo booyadood tan marta waxa way waa wajiga labaad waxaa la daafuray hadda oo hay'adda biyaha baasho weyn ay daafuray 12 kun oo booyadood biyaha ayaa waxa ay yihiin waxa kaliya xilligan dadka la gaarsiin karo iyadoo abaartu marba marka ka dambaysa ku sii laba laxaadsanayso dadka reer guuraaga ee Soomaalida loo soo gaaro bishan aynu ku jirnay ee Maarso ayaa la filayaa inuu xilli roobaadka gugu bilowdo balse dadku wali waxa ay sugayaan raxmaadka Eebe waa Maxamed Ruush Somali Cable TV magaalada Boosaaso